بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يا حلال كهوية قبل كشبع الله بحوصة ميلان ايانو كقدر جدونا برنامج انت ان هوا دكو صاحب كان نحي لغا استياشا اي داود ياشا قيمة اي لهو كو وين لهاو اتا ورباهين تي نيكو بهاو دي ساوث ميديا كوبرايشن ومرو البعض كيشان ورق حقيقوين كاه سياسة دا اسديدن iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska afrika gobolkan shabeellada hoose oo musiibada ay ku degtay kun sagaal boqolsagaashan iyo kowdii kadib markii ay burburtay dowladii dhexe ee kacaanka milatariga uu hogaaminayay maxamed siyaad barre wuxuu noqday gobolka ugu dhibaatada badan oo gobollada soomaaliyeed ka tirsan lagu soo duulay oo ay dhibaateeyeen dad aanay shaqo iyo shuqul ku lahayn oo ku soo duulay oo kaga yimaaday gobollo fog fog iyagoo ku dhibaateeyey dadkii meeshaasi ku noolaa lab iyo dhadig diin iyo dunyaba haddaba dadka maanta sheeganaya gobolka shabeellada hoose xaq iyo gar bay u leeyihiin in ay weli sii sheegtaan bacdama soomaalidu ay tiraahdo mukulaal meeshay mac uga baratay ayaa madaxeeda uu ku buqaa oo macnaheedu u yahay macaluul ugu bakhtisaa yacnii dadkan waxay u barteen oy arkoodeen dad ay dul fuuleen yac aan iska dhihin oo ay xukumeen ooay gumaysteen oo aan ma arkaysay macnihii yac aan iska dhihin ayay horaan u barteen waxaanu soo qaadan doonnaa bal gobolkan shabeellada hoose inta xilal ay hawiya ka hayeen qaarna hadda ay ka hayaan oo raggii meeshaan lafta gareen kaga horreeyay shariif xasan uu kow ka yahay iyo saaxiibbadiisu ay u suura geliyeen sida uu xaal yahay iyo sida uu xaal ahaa iyo sida loo sii siibay iyo maantay wixii harsan iyo sida weli ay ugu taamayaan xilalkaasi ayaanu eegi doonaa waayah waa xilalka hawiye gobolka shabeellada hoose ay ka hayeen shabeellada hoose waa sideed degmo sideedda degmo waxaa la kala yidhaahdaa degmada afgooye degmada marka degmada baraawe degmada kutuwaarey degmada sablaale degmada qoryoolay degmada awdheegle iyo degmada daafeed ama walloweyn waa sideeddaasi degmo siday u saydareeyeen sideeddaasi waayah ko guddoomiyaha shalanbood waa habargedir labo guddoomiye ku-xigeenka caasimadda gobolka shabeelada hoose marka waa habargedir xilalka macnihii hawiyi ay ka hayaan qaarna waa laga siibi doonaa saddex guddoomiye ku-xigeenka baraawe waa habargidir afar guddoomiye ku-xigeenka janaale waa habargidir shan guddoomiye k-xigeenka qoryooley waa habargidir lix gudoomiye ku-xigeenka afgooye waa habargidir toddobo guddoomiye ku-xigeenka amniga shabeellada hoose waa habargidir sideed jenaraalka laanta buuro ilaa iyo baraawe haysta waa habargidir waa laba afle sagaal taliyaha ciidanka daraawiishta shabeellada hoose waa habargedir toban taliyaha guutada afar iyo tobanka octoobar shabeelada hoose waa habargedir walow hadda laga qaaday oo nin abgaala loo dhiibay faray koob iyo toban taliyaha ururka lix iyo labaatanaad ee marka ilaa iyo shalanbood haysta waa habargidir labiyo toban taliyaha guutada lixaad shabeellada hoose waa habargedir taliyaha guutada toddobaad ta shabeellada hoose waa habargidir saddex iyo toban afar iyo toban taliyaha afgooye ilaa iyo wallo weyn haysta waa habargidir dhammaan ciidamada ku sugan boqol kiiba siddeetan taliyaashooda waa habargidir in ay yidhaahdaan marka awood qaybsi baan rabnaa dhulkan annagaa iskaleh xaq bay uleeyihiin maxaa yeelay dadkan kuma joogaan shacabnimo kuma joogaan baryo kuma joogaan waxay ku joogaan mooryaannimo dil dhac kufsi qori caaraddiisay ku joogaan qof qori watana marti ma noqon karo qof qori watana ma arkayse macnihii maras ma ahan sidaas awgeed dadkan way ku soo duuleen dhulka sida ay diintan ugu tiri isbaaraystaha in la dilo oo la salbiyo maydkiisi geed laga soo laalaadiyo sidaasay astaahilaan mana xishoodaan soddon sano dad aa kusoo duushay casri jaahiligii dhac iyo isbaaro iyo boob aada u horseeday ilaayi hadda inaad kusoo indha adeegtid waxbaan dhacayaa waxbaan kufsanayaa waxbaan dilayaa e waxaan u malaynayaa ma shaqaynayso digil iyo mirflana midaan iyo bimaal mid u cuntami doonta ama u cuntamayso ma ahan walaalayaal dadkan marka sifada ay ku joogaan maxay tahay waxay ku joogaan sifada shaabtiga dawladnimada calanka buluugga ah qarannimada soomaaliya ayay huwa yihiin waa isla kuwii biyaha webiga dadka ka iibinayey dadka dhacayay oo haddana maanta isla iyagii garaadooyin garbaha loo soo suuday sida hadda aad aragtaan saddex boqol iyo konton oo isla iyaga ah mahad salaad shuruud uu uga dhigay oo badanaa shabaabna ay yihiin xasan in uu dallacsiiyo oo kuwaan hadda eeroboorka iyo markuu kenya aadayay oo ku dallacsiinayay waa beel isla kuwii mooryaanta ahaa oo garbaha loo soo suray dallacaadyo darajooyin ayuun baa macnah dowlad lagaaga dhigay isbaaradiina wata marka tuutaha tuutaha in la tusiyo waa xaq sideeda ahaanba soomaaliya shan qaybood baa ka dhisan qaybta koob iyo labaatanaad marka laga reeba puntland iyo somalilan qaybta koob iyo labaatanaad waxay ka hawlgashaa magaalada dhuusamareeb galmudug hal nin oo digil iyo mirifla ah taliyo unu kama aha iyaga dadka deegaanka u dhashay ayaa taliyaalka ah qaybta toddobiyo labaatanaad waxay ka hawlgashaa hiirshabelle iyagaa taliyaalka wada ah hawii hal nin odigl mirlad taliyo unuka ma ahan qaybta labii tobanka abriil damaayoay fadhida meeshii tuutaha milatariga soomaaliya askartii kacaanka loogu tali jiray damayo meel kale kama hawlgashee waxay kasoo hawlgashaa keli ah iyadoo xamar fadhida shabeellada hoose oo qura ma aada xataa shabeellada dhexe hal nin odigle mirlad taliyo unuka ma aha qaybta afartan iyo saddexaad jubbooyinkay ka hawlgashaa nin daarooda taliya ka ah kuwii yaraa ee ku jiray digle iyo mirvle sida corneyl maxamed aweys waa kuwii lagu shirqoolay buulo xaaw iyagoo xuduudda difaacay oo wadani ah taliyaha ma arkayse qeybta lixdamaad na baydhabay fadhidaa afar guutay ka koobnayd hal guuto waa laga gooye hawiye waxay ku darsadeen qeybta labiiyo tobanka abriil saddex guutay ka kooban tahay guuto sagaalaad oo bakool ka howlgasha guuta sideedaad oo baydhabo ka hawlgasha taliska iyo guuta todoba lixaad oo baraawe ilaa iy laanta buura ka hawlgasha hal nin oo digl iyo mirifla ah kuma jiro dhammaan waa habargidir min laanta buura ilaa iy caasimada baraawe waa kuwii daraad dagaalka soo qaaday baraawe caasimada stateka weerar kusoo qaaday madaxtooyada suga ku duqeeya guutada lixiyo tobnaad ee loo yaqaano gorgor ee waxaan dhii laha danab oo fadhigeedu yahay balidoogle waxaa taliya ka ah nin habargidirah beer yare oo cayra oo adan xaashi cayrow staf u ahaa ayaa ma arkayse laga qaaday markay shabaab isagoo la shaqeynay la arkay bal waa la dalacsiiyey oo hangashtaa loo dhiibay dabagalada waxaa lagu bedelay nin saacada ku-xigeenkiisana nin abgaal ooga digay abgidir abgaalataagntbl ururadaay ka koobantahay ururka degan gaalkacyo ururka degan hirhabele ururadaasi habargidir i abgaal baa qaybsaday kii joogay dhulka maylan halkii ururna waxa weeye iyagaa ku darsaday axmed madoobena wiilo adeer u yahay u dhiibtay ururka danab ee kismaayo la jooga baydhabona urur danaba wada loo diiday marka yacni gobolkan shabeellada hoose ciidankii afar iy tobanka octoobar oo farmaajo dhisay oo laga baqayey iyaguna waxaa weye waa tii lagu laayay markii si kasta loo leyn waayey kuliyadda jaalisiyaad lagu shirqoolay marka gobolkan waa gobol loosoo shaqo tegay dadka u dhashay digil iyo merifle saiir iyo kabiir hubkooda inay qaataan waa ay la gudboonaa dan waa in ay iska soo buriyaan hal nin oo hawiyo wa qori wata haduu joogo shabeelada hoose weli xor ma aha at ida ulad buntland askari hawiye ah qori makusitaa waa maya so ma ahan sidaasi inta uu ka noqonayo dhulkan ilaa iyo arbaca rukun la soo xiraayo digle iyo mirifla xor ma noqonin marka jagooyinka hawiya shabeellada hoose ay ku haystaan waad aragtaan waan idin barnay waxaana sababta iska lahaa shariif xasan sheekh aadan oo lixdii gobol kala gooyey haddana saddexdiina shabeelado sidaan ka dhigay dastuurka saddexda gobol oo sagaashan iyo shan xildhibaan qorayayna boqol afartan iyo sagaal xildhibaan ka dhigay oo ma arkayse macnihii hawiye uu ka buuxiyey iyo qaar daarood ah dardaarankeena waxaa wey ninkii seexday siciise dibi u dhalay digly miriflow adiga sidaad wax walba waa ogta hadda sida adu isu dhigtid ayay dadku daawanayaan ama dad naqo is-xoree ama ma arkayse adoonsi ogolow maalin walba ha lagu caayo maalin walbana waana la dhacay meelaha ka o-ooya muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor hadiina la kala qaato dardaarankeena waxaa weeye camalkana ilaahay dartiisa u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii ebe uu arkayaa sahaydana badso safarka waa uu dheer yahay xamuulkana iska yaree kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan naftan la isu dhiibay la isma siina muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii na la kala qaato ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam mqdishoya habel wa lasu dari doo xasa adduu ldamay annagaan ogolayn hadii kale goog adilasaaa oon doota ku heega maayo dhulbaantaasaa i hay laain hawiya ma noqonaysaa walahi inaad irtaan inaadna iri inaana kala ogeyn wiilal baa la keenay a oo la yihi hawiy dil ka xoreeya baraawe dirdil ieeanina

waxay u diideen ama diriyay qaadan ama hawiyayusa qaadan haddii aad hawiyaw ka jiibsateen annagoo ka jiibsan mayno quraanyee jafeen madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii oo erirah oo soomaalida kale aan la qaybsanno oo digil aan la qaybsanno sabeelaoo siya banaadiraan ka dhisanaynaa idinkuna halkiina naga jooga waxaa daliil u ah waxay ku dirirayaan doorasooyin doorashooyinkii bay ku dirirayaan yaa ku diriraya raaxn weyn bal digilubakaadi

Yeah. <laughs>